السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوودي علي دغيستي يالبا كوسو دواده مركاسي برانشكي مانتا ان سي دايلا ساعه خط كو ينغه خماداي او اها شنت لوقادود اي جعيلكا مركاسي او ليهي وا شن لوقادود او مركا قفكا اي اما جعيلكو او ليهي او ددكا بلادانكا مركا نين ولبا او سي ان او يقانو جعيلكا ان قف ولبا هل ايو مركاسو اركا haddii loo sameeyo inuu aaminsan yahay inuu qofkaasi markaa jecel yahay. Marka shantaasi ayaan marka maanta dul joogsanaynaa. Waa shan markaysaa luuqadood oo jacaylku markaas leeyahay. Waxa ugu horeysa ta la yidhaahdo markaa words of affirmation oo ah in qofku markaasi uu jecel yahay in loo xaqiijiyo loo cadeeyo markaa jacaylka oo la yidhaahdo in heblaaye ama hebelow anigu waan ku jeclahay waanadi dareemi kartaa oo ereyo lagu muujiyo ereyo lagu weyn lagu muujiyo ee lagu muujiyo faallo lagu muujiyo oo la yidhaahdo waxaan waad ku qurux badan tahay shaygan sidan baa tahay markaad sidaa u joogtay saa u labisan tahay love it waan jeclahay markaad saa u dhoola cadeynayso waan jeclahay waa inaad faallo ereyo waxa lagaa rabaa maxaan ku dhahdaa ficil aada wixii inuu jacaylkii aada qofka u qabto aada u muujiso taas ayaa la rabaa waa qodobka koowaad oo ah words of affirmation daawade lamaanaha markaasi ilaahay uu abuurtay ee guriga ku wala nooli waxaa laga yaabaa markaasi inuu nimbasi jacaylka markaasi uu arko markaa nimbasi buu jacaylka u arkaa weyaan maxaa waxay ka dhan tahay qof markuu ficil sameeyo ficilkaa laga yaabaa inuu qofkan kale u arko inuu qofkaas u sameynayo jacayl dartii waxaa dhici karta markaasi inaad adigu u taqaano in qofku uu ereyadii markuu ku yidhaahdo kuwa cadeeya onaad u garan karto inuu ku jecel yahay dadka qaarkood si taa ka duwan ayay markaa express iyay maxaan ku dhahdaa uu jacaylku ay u arkaan moogtahay talabaad baan dhex galaynaa oo ah quality markaysa time quality time waa dadkii oo waqti taya leh isla qaadanaya waxaad inta badan maqashaan in qofku uu yidhaahdo markaasi waqti ma siiyo waqti ma jiro haddaan wixii waqti la siinayn faa'iido ma leh waayo qofka waqtiga markasta ku mashquulayay waa qof markaasi isagu u arka ama aaminsan marka waqti laysa siiyo ee laysla fadhiisto uunbaa lays jecel yahay unbu qofkii ku jecel yahay taasuu qofku aaminsan yahay moogtahay wuxuu aaminsan yahay qofku markuu waqti ku siiyo ee uu kula fadhiisto quality time ku siiyo keliya ayaad ku garan kartaa inuu qofku ku jecel yahay ma fahantay laakiin taasuu maa qofku si kale ayuu inuu ku jecel yahay uu ku muujin karaa oo ay ka mid tahay maxay tii aan sheegaynay words of confirmation ah inuu qofku uu ku xaqiijiyo uu ku yidhaahdo maxaan ku dhahdaa waad qurux badan tahay waan ku jeclahay saasaa tahay taa kalaa tahay waan ka helaa markaad sidaa tahay uu sameeyo follow appreciation encouragement uu qofkii sameeyo yaa ka mid a kataawde bal adigu lamaanaha markaas kula joogaa ogow qofku yahay ka helaa markaasi words of confirmation maka ka helaa markaasi in waqti lala qaato la fadhiisto oo time la siiyo oo markaysa wax walba la iloobo telefoonka layska dhigo tv-ga la dhigo caruurta la seexiyo everything keli time markaysa quality la siiyo waqti taya leh but ogow waa shaqo markaasi ku taala commentigana iigu reeba markaasi mar walba haddii su-aalo xitaa dheeraadna aad qabtaanna ilaawina telefoonkaygu halka hoose ayuu ku jiraa then every time waad ii soo diri kartaan markaa su-aashaad qabtaan nuucay doontaba ahaado qodobka saddexaad daawade qof baa u arkaa in hadyadaha laysa siinayo qofku hadduu hadyad uun kuu keeno ama maxaan ku dhahdaa aada hadyad uun u geyso uu qofku markaasi aaminsanaanaya inaad jeceshahay
waayo receiving gifts markaysa in qofku markaasi uu hadiyad helo oo qofka kale ka helo wa calaamada quraha tu isagu aaminsan yahay dadka qaar kood uu aaminsan yahay in qofkaasi ku jecel yahay mar haddu ku keenay telefoon macaan ku dhaada ya max markaysa 11 haddu ku keenay iPhone haddu ku keenay waa ku jecel yahay moqta hadiyado ma that cannot be in a time materialistic in a time oo qof wax alaab jecel tahay ma adigu waxa uu inta qaadsan tahay wey in jacaylku uu yahay qofku markuu ku jecel yahay aad ku garan karto inuu hadiyada kuu keeno hadiyad sideedana dhaqamo badan oo markaas caalamka oo hadiyadu marka jacaylka iyo guurka iyo wax dhanba waa hadiyado la isdhaafsanayo moqtahay baa inta badan ku jira oo aroosyada waa adiga arkay in reerkuna gacalkuna wax keenaan reerka kale sokooyuna ay wax keenaan oo la isdhaafsado that's a gift moqtahay marka jacaylku mar walba hadiyadu kama maqno laakiin qof baa daawade kaliya uu aaminsan hadiyadaha loo keenayo hadiyadaha loo keenayo ama qofka u keenayay inuu yahay markaasi qof jecel waana luuqadda jacaylka oo dad baa ku garta luuqadda jacaylka dad baa ku garta ansaaro ta afaraad oo ah act of service ragga ayaa kelmadiya ta afaraad ku badan mugtahay waa qofko ficiliyahan u muujinaya ficiliyahan moqta kicada kuu galay dharka kuu maydhay caruurta kaynaya soo celinaya ficiluu kuu haynaya moqta ya ficil moqta halkaa maga dhaktar heblayaan tegaya waan ku raacayaa dhib male anaa ku sii qaadaya ficil laakiin mataa qof fahmaya waxaa laga yaabaa inaad adigu tahay qofka maxaanku idhaahdaa ku fahma oo kalaata jacaylka qofka yidhaahda waan ku jeclahay waan kaa helay saasaan ahay qof kaa inaad ku fahanta laga yaaba laakiin aanad ku fahmin qofka meesha alla meeshaa doonto ku geynaya wax alla waxaa doonta in qabanaya wax alla waxaa u dirta samaynaya ficil kugu tusaya ficil hadiyad kuuma keenayo ereyo kuuma leh laakiin wax walba waa kuweyn waa kuu qabanaa moogtahay kicada maay anaa maanta ku tuuraya iska daa caadi dharka soomaa anaa ku tuuraya iskayn iska daa oo ficil moogtahay act of service ficil kugu tusaya way jiraa gabdhaha laftigooga ragguun maa gabdhaha laftigooga way jiraa inay ficil kugu tusaan guriga la hagaajiyo daahyada la bedelo sidan kale la sameeyo wax la sharaxo sariirta dhankaa loo dhigo kol dhinacan kale loo dhigo kol dhankan loo dhigo they do things moogtahay waxaan xasuustaa gabadh iyo wiil isqabay beri markaas oo aan aad u yarayn markaas oo annaguna aan qol jiifsan jirnay ba she was very markaysa sweet aad gabadh aad u fiican bay ahayd waxay samayn jirtay markaas markuu subaxdii kaco intuu suuliga ku maqan yahay waxay bedeli jirtay maxaan ku dhaa qalka maqadada gu'ii huganaa dhammaan sariirta dhan waa bedelaysaa muuqta any time uu sariirta ka kaco oo ama uu banaanka uu maxaan ku dhaa suuliga galo xilligay doontaa ahaato intuu doono hayn maxaan ku dhaa suuliga ha tago ya waa inay bedeshaa maarkaysaa subaxdii waa kacaya suuligu galaya intaa uu maqan yahay dhadhadhadhadhad waa la sii bedelayba yaa arkaysaa iyadoo ku mashquulsan baad arkaysaa haddii xilligii qureecda ay tahay oo uu qureecanayo oo uu bixi rabana intaa uu waxaa dhici karta maalintii jimcaha uu joogo kale jimcihii baan inta badan arki jirnay waan xasuustaa jimcaha uu joogo kale waxaa dhici jirtay markaa intay gaadhayso labada duurnimo qadadu gaadhayso in ninkaas saddex jeer in gaadhaysa waxay ku cidhantay inta jeer uu suuliga u kaco in la bedelaya moogtahay marka waxa weeye maxaan ku dhaahdaa faaraxow waxa weeyaan gurigu haddii uu joogsan waayo oo bedel tan kale bedel saan u dhig that is markaysa waa act of service moqtay waa calaamad ka mid a markaa luuqadda jacaylku markaasi uu leeyahay oo inaad fahantaan u baahan daawade waxaad markaasi aan ka soo xiganaynaa in xogtan iska hadal maaha waa inaa wax walba aad
xigasho uu keentaa. Ee buugga uu qoray Gary Marcus Chapman oo ah qoraa dalka Mareykanka oo weyn u dhashay ee barteena markaa philosophiga iyo waxbarashada dadka waaweyn ayaa buuggan markaasi qoray, waxaana laga sameeyey markaa in gaaraysa 8 million aan idhaahdo oo copies ah, 8 million oo copy ah ayaa la sameeyey aan jeclahay. Waxaa lagu turjumeeyey ilaa iyo 49 luuqadood ayaa lagu turjumay ilaa iyo 2009-kiina wuxuu ahaa the best selling markaasa romantic book, buuggii markaa jacaylka markaasi ugu wanaag ugu iibka badnaa ilaa iyo 2009-kii ayuu daawada ahaa. Waa 5 luuqadood ee jacaylku leeyahay weyn mafahant buugga akhrista markaa ku qora the 5 languages markaasa the 5 love languages queen ku qora in act of service ka saja. Marka daawade waa inaad fahantaa lamaanahaaga guriga kula jooga luuqadiisa jacaylka ee lagu fahmo waate. Markaasa tuu samaynaya u fiirso ma ereyuu ku yidhaahdaa markaysa oo waa faalooyin buu bixiyaa mayane ma wuxuu jecelyahay oo waqti buu kula qaataa oo waa kula fadhiistaa oo waqti buu kula qaataa mayane ma wuxuu markaysa hadyaduu keenaa aan joogsanayn mayane ma ficiliyahan ayuu wixii kuyin ku gudaa oo si act of service-an lahaa. Ogow soo hel waad kala duwan tihiine hel moogtahay postga hel. Waxaa ku xigaa shanaadka oo iyaduna muhiim ah oo waxaa la yidhahda markaa physical touch waa taabashada markaa dad baa markaa waxa weeyaan de kolay gacanta markaa qofka saa in loo taabto qofku ku taabto dadka lamaanaha inay waxa weeyaan ku dad islaamana waxa weeyaan dadkii kale waxa weeyi de isma taabanayaan moqte dadkii islaamka taabashadu oo mar walba de qayb ka ah markaasi jacaylka kayn ka mid oo dadku inay physical contact yeeshaan oo kale dad ayaa markaa ayaka laftigooga u haysan markaasi inuu u yahay markaa calaamadaha jacaylka uu u yahay ku dareemay qofku markaasi hadduu markaa u dhowaado uu physical contact ay sameeyaan ay tahay markaa mid uu isagu ku garanayo qofkani inuu markaasi jecel yahay. Haddaad xoogaa saa uga joogsato waxaas leedahay waxaa qaarkood ay odhanayaan war kanan raacay waa mid dhagaxo yaa waa dhagax weeyaan oo waxa weeye halkaasuu iska fadhiyaya moogta maba kusoo dhawaan halkaasuu iska fadhiyaya qaar baa odhanaya moogta. Waa 5 markaasi luuqadood ee jacaylka lagu fahmi kara maxaan idhi number 1 waa qofaa la bixiya hadla ereyo ku muujiya markaysa ereyadu laakiinse yeyna noqoni markaasi manipulation qof maxaan ku idhaahdaa ereyada been abuur ah oo la rabo keliya wixii la rabo in lagaga maxaan ku idhaahdaa la rabo in wax lagaga samaysto jacaylka qofka markaad amaarayso eed wuxuu yahay sheegayso eed quruucdiisa sheegayso maaha mid markaasi aad adigu sugto inaad bedelkiisii waxesho no bedelkiisii waxba ma helaysid laakiin waxaad ka shaqaynaysaa wanaagii iyo muxubadii qofka ayaad ka shaqaynaysaa. Laakiin hadduu yahay markaa mid qofka maskaxdiisa aad ku khiyaamayso khiyaamo weytaas waxaa loo baahan yahay markaas in uu hadallada aad leedahay ay ka yimaadaan markaysa out of the heart wadnaha ay ka yimaadaan mugt markaad sheegayso taasaa loo baahan. Tu inaad afkun iska tiraahdood qofka markaasi janadu rabo unaad geynayso si adigaad wax uga hesho benefit aad uga hesho no taas ma noqonayso. Ta kale waxa weeyaan aan sheegnay waa quality time maaha ina TV la wada daawado maaha intii la iskara fadhiisto in nin walba telefonkiisa ku mashquulo no iska dheeree telefonka iska dheeree TV-ga caruurta iska seexi wax walba maxaan ku dhinacaa iska dhig just then give time to each other waqti isu siiya but people are not the same dadku isku mid maaha dadka qaarkood taa jacayl uma arkaan qofka qaarkood jacayl uma arkaan mar walba waxaan kugula talinayaa qofka guriga kula jooga og hel ogow
wuxuu isagu jacaylka u arko, wuxuu jecelyahay inaa hadyada la siiyo, wuxuu jecelyahay inaa compliment laga sameeyo oo la yidhaha okay war maanta kaba fiican baad soo iibsatay, it's nice, way fiicanyihin, kuwan oo kale maxaad soo iibsan lahaa? Yaa wuxuu jecelyahay inaa loo rabaaso oo maxaan ku idhahdaa in wax laba bedelo, oh that's nice, oo maanta tan kale halkaa dhigtay, oh ubax halkaas ku fiican yahay, ya act of service. Ogow wuxuu markaa uu isagu uu yahay waayo adiga iyo isagu waxaa dhici karta inaad kala duwan tihiin oo si jacaylka u wala arag ragga iyo dumarkuba si uma wala arkaan jacaylka taa maskaxda ku dar taa afraad baan act of service ta shanaad waa physical touch baan physical touch waa taabasho taas innaku markaan muslimna oo kale taabashadu dad muslimaan ahay lamaanuhu markaasi waxa weeyaan waa u bannaan tahay oo dad isqaba weeyo laakiin dadku qaarkood haddii physical touch uu jirin waxay u arkayaan macnaha in la nacayo macnaha haddii qofkaasi kaadigu aad tahay aad ka weydo adigu haddaad tahay inaad hadyado in lagu keena aad jeceshahay oo qofku kuu keena uu yahay qof jacayl kuu muujinaya oo ku jecel aad ku garanayso kaa haddaad qofka ka weydo ha u qaadan inuu ku necab yahay ha u qaadan inuu ku keergareynayn ha u qaadan inuu time ku siinaynin ma arkaysaa si kaleu ku muujinayay baad si kale ayuu ku muujinayaa jacaylka uu ku jecel yahay si kale kuwii ku muujinayaa taa in la soco tii aan hadda hadeer lahaa waxa weeye jacaylka say raggu u arkaan iyo dumarku u arkaan way kala duwan yihiin dumarku jacaylka qofka ay jecel yihiin waxaa dhici karta 24 hours inay maskaxda ku hayaan 24 saacadood ma arkaysaa laakiin waxaa dhici karta inuu 24 saacadood maskaxda ku yihiin uu ku haynin haddaad imika aad shaqo tagto oo kale you will only focus to that markaysaa shaqadaas aad ayaad galaysaa moogta aad ku mashquulsanaynaysaa waana sababta aan usoo wado barnaamijka ah why su-aalahaas macnaha dumarku ma garan karaan waay bay sabab ma ayay raggu ay marka bilowga laysbarto ay fariimaha u badiyaan marka bilowgu aad isbaranaysaan si uu ku hanto qoraal badan buu samaynayaa qoraal badan buu samaynayaa marka hore marka wax walba degaana qoraalku uu yaraanayaa taasma waxay ka dhigan tahay inuu ku necab yahay no taasma waxay ka dhigan tahay inuu sii jeedo no waxay ku dhahaan qoraalkii waa gaabinayaa si fiican wax iguma soo qorayo waad isbedeshay taa awgeed baa inta badan markaa dhacday in xiriirku marka horeba uu xumaa oo uu ka boodu qofku yidhaahdo sidii hore matii waa isbedeshay no xiriirka raggu markay dhisayaan ay dabada dhulka u saarayaan ay dhisayaan waxa weeyaan haa qoraalku waa badnaaya laakiin wixii markuu dego uu dego waxa weeyaan sidiisii hore ayuu ku noqonayaa waxa weeyaan sidii normalka ahayd buu ku noqonaya isku adjust garaynaya waayo raggu kuma wanaagsano waxaa la yidhahdo multitasking multitasking waa maxay inaad cuntada kariso caruurta hayso dharka maydho telefoonka ku hadasho albaabka furto kan soo celiso no ay raggu hal shay uunbay ka biyo keenayaan marka hal shay hadduu qabanayay halkaa shay buu ku ekaanayaa marka countless markaysaa steadies of shown markaysaa that man markaysaa only focus on one thing markaysaa while women markaasa women gain their markaysa self esteem wealth and self esteem through interpersonal relationship dumarku markaasi wanaagooga iyo self esteemkooga inta badan maxay ka arkaan say dadka kale u arkaan moogtahay waa maxay interpersonal relationship say dadka kale ulayeen ula macaamilayaan moogtahay ayay markaa ka arkaan markaa self esteemkooga iyo ay ka dhex arkaan halka raggu waxa weeyaan uu inta badan uu rabo in uu magac ku yeesho adduunku hal shay intuu sameeyo uu halkaa shay ka biyo keeno waxaad aragteen in waxyaabaha lasoo saaray hadday leedhkan tahay camera all waxaa adduunku ku shaqaynayo 90% ragga ayaa soo saaray waayo hal shay ayuu ka warkeenayaa mugti laakiin gabdhuhu dhaq sidaas weeye marka waxa weeye haddaan aniga shaqadii joogo ma soo tax garayn karo weligeen aanoo shaqo joogo fariin maan soo yihin suu qoran aad ay u adag tahay laakiin gabdhu yoki oo shaqaynaya hawlii qabta dhinac naba ka shaqaynaya dharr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 r
isagana waan soo yihin soo wadaa
su'aalaha aad qabtaan iyo barnaamijyada aad rabtaan inaan niga soo hadlana, daawada iyo dhegaysta halka nooga reeba. Haddii uuni caajabiyeen, hadee mar walba maxaan ku dhahdaa like-ta iyo comment iyo subscribe-ku waa free, arkaysaa waa free. Aadna waad u mahadsantihiin meel kasta ood joogtaan. I do appreciate your support. I do appreciate your comments and your subscription and your follow-up. Wax walla ood markaas samaysaanna aad iyo aad baan igu ixtiraamaya. Habeen wanaagsan.